assalaamu calaykumu waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Ku soo hira hurbad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kastood heli karto internet iyo aaladaad wax ku barato. Hurbad waa madal ii waxbarasho ee laga barto takhasusyo kala duwan ee ku saabsan cilmiga IT-ga iyo luqadda afka qalaada Ingiliishka. Hurbad wuxuu ku baxaa luqadda afka hooyo ee af Soomaaliga. Aad iyo aad ayaana lagugu hagar baxayaa. Meel walba ee dunida dacalladeeda aad ku sugan tahay, ka faa'iidayso madashaan hagarli'ida ah, waxbarashada casriga ah. E-learning, wama adraaka e-learning. E-waxbarasho waa waxbarasho kaaga baahan laptop iyo internet iyo inaad khadka ku xiran tahay. Qof walba dunida jooga internet waa heli karaa, balse dadku kama faa'iidaystaan aaladda internetka waxaa loogu talagalay in wax lagu barto, ee looguma talagalin in waqtiga lagu qasaariyo. Taa markaan ka soo tago, ku soo dhowaaw waa TT iyo xalqo kale. Xalqadan ka mid ah qaybaha TT-da barnaamijkeenna imtixaanaha tiknoolojiyadda waxaan ku baran doonaa aaladda kombiyuutarka labada nuuc ay u qaybsanto marka aad rabto inaad wax ku barato. Laba nuuc ayay ku timaadaa, waa desktop kombiyuutar ah ama laptop kombiyuutar ah. ayaan ku baranaynaa waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin, iyo Mac iyo Windows kee fiican ayaan ku falanqaynaynaa oona ku baranaynaa insha allahu qaybtan 44aad. Marka mudane ama marwo, mase waxaan ku dhahaa libaax ama libaaxad, soo dhowow, waa ka faa'iidaysan doontaa insha allah in badan. Kombiyuutarka taariikh yarow leeyahana wax yar baan dib u milicsanaynaa iyadana. Kombiyuutar markaa maqasho waxaa badanaa lala xiriiriyaa waa desktop kombiyuutar ah ama laptop kombiyuutar ah ayaa lala xiriiriyaa, balse kombiyuutar wax badanaa noqon kara. balse markaa maqasho kelmaddaas waxaa loola jeedaa waa desktopka ee dhowr nuuc ku yimaada iyo laptopka ee dhowr nuuc ku yimaada. marka mid walbana waxyaabuu ku liito iyo waxyaabuu ku fiican yahay ayaa jira, waxyaabahaasna waa baran doonaa ilaah doodmo. su'aal muhiim ah oo qalbigayga miratan kuu macnaynayaa ayaa hal mar maqalka isii. magaceeda su'aashaas waxaa la yidhaahdaa kombiyuutarku waa maxay? What is a computer? Waa maxay kombiyuutarku? kombiyuutarku waa qalab elektroonik ah ama qalab koronto ku shaqeeya ee loogu talagalay inuu daatada isbeddel badan ku sameeyo. manipulation waxaa la dhahaa markaad waxay noqon kartaa in wax la khiyaamo, waxay noqon kartaa in wax laga bedelo, waxay noqon kartaa in wax la isdaba marsiiyo. marka haddaan hadda af Soomaali saxan ku fasirayna, haddaan dhahno eray ah, eray waxba looma fasiree, conceptiga ama ujeeddada la fasiraa. marka haddaan dhahno wuxuu hagardaamo ku sameeyaa deytada, maaha af Soomaali saxa, waxaan dhihi karnaa wuxuu wax ka bedelaa ama wax ku daraa deytada asagoo adeegsanaya tilmaamo lasoo faray oo ah instructions. marka kombiyuutarka wax lagu soo rido oo input la sameeyo, waxaa dhacaya oo markaa la fulinayaa tix isku aadan ee tilmaamo ah. haddaan af Soomaali ka dhigo, tilmaamahaasay ka dhalanayso iyo amaradaasay ka dhalanayso wixii loo baahnaa. marka kombiyuutarku marka waxuu tara malahan haddaan loo qorin wixii uu samayn lahaa, haddaan la falin. marka waa xisaab iyo algorithm iyo qoraal iyo tilaabooyin isku xiga oo mid walba midka ka dambeeya uu fulinayo ee uusan ka boodi karin hal midna. maxaa yeelay waa caqli uu ku fakaro sida bini aadanka oo kale, malahan kombiyuutarku waxa uu ku shaqeeyaa wixii bini aadanku u qoray oo keliya. marka asalkii hore kombiyuutarada dijitaalka ahi waxa ay buuxi kareen runtii qol dhan ama waxay la ekaayeen frinjiyeer ama qaanadaha dharka la gashto kale. marka kelmadda la yidhaahdo personal computer ama PC loo soo gaabiyo, waxa waaye waa kombiyuutar aad u yar ee kowdii hore markuu bilaabanaya qaabkan u ekaa, kaasoo qofku uu soo iibsan karo awoodo inuu qarashkaas la baxo. affordability waa qarashkii inaad awoodo, kaasoo ay yeelan karaan dad shaqsi ah ayna isticmaali karaan, mana aysan soo bidhaamin ilaa iyo inta laga soo gaarayay 70-meeyadii. marka 70-meeyadii ayuu kombiyuutarku soo bidhaamay. marka kacdoonka kombiyuutarka ee personal kombiyuutarka asiiba, dabayaaqadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii ayaa waxaa laga arkay inuu aad iyo aad u soo badanayo isticmaalkiisu, wuxuuna aad iyo aad u noqday mid sahal ay tahay si loo isticmaalo softwareka ku jirta. sidaa darteed ayaa waxaa timid in lasoo iibsado ee guryo badan la keensado. marka kombiyuutarada bilowday 80-meeyadkii sidaanay u ekaayeen, runtii wax badan ayayna ka duwan yihiin kombiyuutarada maanta jira. kombiyuutarka markii la sameynayay saa u jeedo waa desktop oo wuxuu u samaysan yahay sida work station oo kale, oo flat service waaye, ama wuxuu u yaallaa si ballacballaca, shaashaduna dusha ayay ka koraysay, keyboardkuna wuxuu ka yaalla geeska. marka kombiyuutar iyo wax yaroo kooban oo ku saabsan taariikhdii 70-meeyadii waa taa. marka guriga inaad ku adeegsato iyo geyiga shaqada inaad ku adeegsato, oo ah guriga iyo ganacsiga, si shaqsi ah iyo si ganacsi ah, maalmahan sida u badan waxaa loo adeegsadaa aaladda ama guriga la geystaa, ama waxaa loo isticmaalaa si ganacsi ahaan ah, si loogu fuliyo
waxyaabaha u baahan tahay inaad ku qabsato maalin walba. Waxyaabaha aad ku qabsan karto waxaa ka mid noqon kara inaad maalin walba email ku dirto. Saad ogtahay email waa electronic mail ee ah bashqadii warqadda ahayd ee inta la qoro lagu qoro ka socota ku socota ujeedo heblaayo iyo hebel ee marka aad ka hadasho faallooyinta ee aad inta ku rido bashqad ee aad markaa kadib ku dirto isgaarsiinta boostada waxaa beddeloo dhaxlay waa email electronic mail isgaarsiinta korontada ku shaqaysa waaye. Email ayaa maalin walba laga diraa. Waxaa aad iyo aad looga adeegsadaa warbaahinta bulshada ee loo yaqaano mareegaha lagu xantamo erey bixinta cusub ee Soomaaliga oo curiyey sida aan ka maqlay abwaan la yiraahdo Cabdulaahi Xasan Ganay. Waa abwaan aad iyo aad u dhalinyaro ah, runtii ninkaas la taageero, kelmaddaas asaga ayaan ka bartay. Mareegaha lagu xantamo aad iyo aad bay u fiican tahay inaad adeegsato oo ah social media ama warbaahinta bulshada. Warbaahinta bulshada ayaa aad iyo aad loogu adeegsadaa si dadka loola xiriiro, si ganacsi iyo si shaqsiyaadba. waxaa loogula xiriiraa si aad u degsato jadwal ku gaar ah adoo markaa adeegsanaya kalandarkaaga ama markaa kadib inaad kombyuutarka aad internetka adoo isticmaalaya ka faa'iideysanaya qaab ganacsina aad u soo adeegato ama gurigaaga adeeg badan ayaad ku samaysan kartaa. Ma ogtahay inay jiraan tukaamo hadda dunida casri ah? Weliba caabuqa coronavirus ayaa soo dedejiyey teknolojiyadaas in la adeegsadee. Gurigaaga adoo fadhiya ayaad waxaad soo iibsan kartaa adeegii nolol maalmeedka guriga sida yaanyada, basasha, baradhada, rootiga, burka, saliidda, sokorta iyo wax walba doonayso ayaad inta iibsato waxaa gurigaaga soo hor istaagaya baabuur sida alaabtii aad dalbatay ilaahay amarkiis. Waxaa loo yaqaanaa marka click and collect. Waa meesha horumarka dunida u socdee. iyo waxaad kaloo samayn kartaa inaad entertainment aad u isticmaasho aaladda sida inaad Netflix inaad ka daawato movies ama inaad waxyaabo kaloo madadaalo ah aad u daawato iyo wixii la mid ah. aaladdu waa mid adiga kaa sugaysa saad u adeegsan lahayd, maxaa yeelay aaladdu ma ahan mid ayadu isfaraysa wixii la fari lahaa. Marka saa u jeeda, hadda qofkan hadda sariirtiisa dul jooga ee ardayga ah sida halkan kaaga muuqata astaanta, buug ayaa ag yaalla. Waa arday sariirtiisii u jooga ama ardayad jaantuskan hoose, ama waa arday ama waa ardayad buuggii iyo laptopkii ayuu dhabta ku haystaa. Dhabtuu laptopku yaallaa. Hadda kooran ka soo hadlay laptopka asagoo adeegsanaya qofkani ayuu wuxuu samaynayaa cilmi baaris. Okay, asagoo geyiga shaqada joogana xaafiiskii faylashii folderadii ayako halkan u yaalla miiskii kursiga xaafiiska oo ahay ayuu fadhiyaa qofkani oo adeegsanaya aaladda ayadoo ah desktop, weliba ah system unit iyo wuxuu ka kooban yahay iyo shaashadii. Marka kombiyuutarka ama u isticmaal si shaqsiyeed ama u isticmaal si ganacsi waa la adeegsan karaa desktopka iyo laptopka labadaba. Desktop iyo laptop, marka haddii aan isbarbar dhigno, runtii dunidu hadda meeshay u socoto, dadka badanaa shaqada qabta tirada badan leh waxay u baahan yihiin inay helaan kombiyuutar ay shaqadaas ku qabtaan. Maxaa yeelay qalin iyo warqad waa laga sii guurayaa hadda, oo waxaa loo baahan yahay in wax walba computerized, ma maqashay, wax walba kombiyuutar ayaa laga dhigay oo waa digital ayaa laga dhigay, deegaan digital ah la degay. Marka kombiyuutarka desktopkaahi waa mid yaala stationary, waxaa laga wadaa wax taagan een dhaqdhaqaaq lahayn, dul saaran miiska korkiisa. Desk waxaa la yidhaahdaa miiska wax lagu barto, tableana waxaa la yidhaahdaa miiska lagu cunteeyo oo waxyaaba badan loo adeegsado. Marka desk iyo table isku mid way noqon karaan balse ujeedada kala duwan. Marka miiska dushiisa mid la saaro waaye oo stationary ah aan dhaqdhaqaaqayn, kaasoo markaa ku shaqaynaya asagoo adeegsanaya korontada derbiga ah ee aan battery lahayn waaye, wuxuuna badanaa wataa shaashad ag taalla, mouse ag yaalla iyo keyboard ag yaalla. Waa kombiyuutarka desktopka ah. Waxa ayna yihiin kuwa loo adeegsan karo qaabab kala duwan, aadayna uga raqiisan yihiin laptop la awood ah. Haddaan af Soomaali ka dhigo, laptop la awood ah ayay runtii ka raqiisan yihiin wax badan oo lagu qaban karo haddow meeshiisa oo oolayoon la dhaqdhaqaajinaynin. Kombiyuutarka laptopka asagana dhanka kale haddaan ka fiirino, waa kombiyuutar la xambaari karo, wuxuu wataa battery ku dhex dhisan ama waxaad ka isticmaali kartaa adoo dabka ku xiraya. Waxa ayna wataan shaashad ku dhex dhisan, touch screen la taataaban karo iyo trackpad sida maasko kale u shaqaynaysa iyo keyboard. Waxa ayna yihiin kuwa ka qaalisan desktopka. Waxa ayna wataan badanaa shaashad aad iyo aad u yar ee ka yarkii desktopka iyo keyboard ku dhex dhisan oo ka yarkii desktopka ag yaalay. Marka kombiyuutarkani waa desktop, kana waa laptop. Marka laptopka iyo desktopka waxay ku kala duwan yihiin ujeedada qofku ka rabo inuu u isticmaalo. Ma qof qofkaanu dhaqdhaqaaqayaa, mase waa qof qofkaanu fadhiya? Adduunyada waxaa loo qaybsaday qof dhowrtay iyo qof dhaqaaqay. Marka adigu ma dhowrtaa tahay mase dhaqaaqe, waxay ku xiran tahay go'aankaaga labadaas su'aashaasaa uga jawaabto. Marka waxaa isweydiin kartaa su'aalaha keen doortaa labadooda,
keen doortaa ayaad isweydiin kartaa. Okay, midkaad dooranayso waxay ku xiran tahay dooqaaga oo waxaa jira waxyaabo badan ee saameyn kara go'aamadaada, sida qiimaha, qaadashada, iyo baaxadda uu qaadanayo, iyo kombyuutarka waxa uu isticmaali doonto. Marka su'aalahaas adoo isweydiin, iskama soo iibsan kartid desktop miyaa iibsadaa mise laptop aan iibsadaa. Marka mid walbaa wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku xun yahay ayaan halkan uga hadlaynaa. Browse waxa waaye wuxuu ku fiican yahay faa'iidooyinka, coinism waxa waaye waxyaabo ku liito. Desktopka aan ku hormarno, desktopku waa kombyuutar raqiisa, waa kombyuutar leh naqshado badan oo dooq badan leh oo dooran karta kii markaa ku anfaca, wuxuuna badanaa uu leeyahay awood badan oo wax ku qabto geedi socodka deytada, awood badan uu leeyahay. Wuxuu ku xun yahay waxay tahay lama qaadi karo, lama xambaari karo, wuxuu qaataa baaxad weyn si u fadhiisto ama meel loo dhigo. Waxa ayna tahay mid isku xirxirkiisu oo waqti qaadanayo qofkaan hore u aqoonin. Laptopka faa'iidadiisu waa maxay? Waa mid la xambaari karo, waa mid ay sahal tahay si loo diyaariyo, waa mid qaadanaya baaxad aad iyo aad u yar meesha la dhigayo iyo meesha la gelinayo. Maxau marka ku xun yahay laptopku? Laptopku kuma yimaado naqshado badan oo kala duduwan, kulligood waa isku wada qaab, waa shaashad la isku laabaya sida buug iyo kale. Wuxuuna yahay mid aan wax badan aanan laga badbedeli karin oo aanan ahayn mid aad wax badan kusa samayn karto, sida inaad keyboard kale oo kombyuutar kale kasoo furto kuma xiri kartid, memory kalood meel kale ka keento kuma xiri kartid, shirkaddii samaysay mooyiga qalabkeeda maahane qalab kale kuma xiri kartid, ama qalab la ah compatible ee ku shaqaynaya isaga inaad ku xirto mooyi. Okay, waxa una yahay mid aad iyo aad u qaali ah ee runtii qaaliga waxa keenayana waa qaadashada. Qaaliga waxa ka dhigaya laptopka waa qaadashada, maxaa yeelay shaygu hadduu yahay shay la qaadi karo, ah portable ama maxmuul hadduu yahay shay la qaadi karo, qaali uu noqdaa badanaa maadaama uu yahay wax fudud ee aad hore u xambaaran karto. Marka su'aasha aad iyo aad sidii looga doodayay, loolankii doodana weli uusan dhammaan, laba taageere leh ayaa waxay tahay: ma waxaa fiican Windows PC ee ah operating systemka la yidhaahdo Windows ay samayso shirkadda Microsoft kombyuutar ku jira miyaa fiican, mase shirkadda Apple ee tufaaxa dhinaca laga qaniina leh kombyuutarkeeda loo yaqaano Maga miyaa fiican oo ku jiro Mac OS operating systemka loo yaqaano? Labada kombyuutar ee ugu caansan dunida waxaa loo kala yaqaanaa PC ee ah personal computer, ee badanaa markii PC la yidhaahdo waxaa lala xiriiriyaa kombyuutar ku jira operating systemka Microsoft, iyo Mac ee ah Macintosh kombyuutar ku jiro Mac OS ee ah shirkadda Apple kombyuutarkeeda Maga loo yaqaano. Marka PC-ga badanaa wuxuu ku shaqeeyaa Microsoft Windows Operating System ee loo soo gaabiyo OS. Waxa ayna yihiin kuwa aadka loo isticmaalo boqolkiiba 90 aanba dhaho, kuwaasoo runtii lagu isticmaalo ganacsiyo badan. Waxa aadna ka heli kartaa inaad ku adeegsato software badan ayaa u diyaar ah saad ugu isticmaasho. Hase yeeshee, kombyuutarka PC-ga ahi waa mid aad iyo aad u nugul inuu fayras ku dhaco, inuu ku dhaco malware iyo fayras. Fayrasku wuxuu kasoo farcamay malware-ka. Malware waxaa laga soo gaabiyay malicious software. Cudurro badan oo kombyuutarka ku dhaca ayaa ka farcama. Xalqa kamida TT ayaan ku falanqeeyay malware. Kombyuutarka cudur baa ku dhaca xalqadaas bal daawo. Marka fayras ayaa aad iyo aad ugu dhaca PC-ga, maxaa yeelay aad uu caan u yahay. Caannimadiisi ayaa waxay keentay in dad badan ay wax naqshadeeya ee coding-ka yaqaana iyo programming-ka inay barteen source code-ka Windows-ka, markaa kadibna ay u soo saareen si lagu jabsho, fayras badan ay u sameeyeen si badan ay lagu la dagaalamo. Microsoft-ina piracy waxa la yidhahda ayaa lagu hayaa, ee sidii loo koobiyeynayo Windows-keeda, sidii fayras loogu sameynayay, ayadana looga daba shaqeynayay, ay aad iyo aad caan u noqoto. Marka bad publicity is a good publicity, ma maqash. Waxayna fahmeen qaabka u naqshadaysan yahay operating system-ka ah Windows-ka. Dhanka kale, Maga waxaa iskale shirkadda la yidhaahdo Apple Inc. waxaa laga wadaa INC Incorporated, waa shirkad weyn oo corporation ah, ee intaasoo saami leh, intaasoo shareholders leh. Saamilayda ma maqashay? Saamilayda Apple tiradii ka bateen waa shirkad hadda maraysa trillion, waa adduunka shirkadda hadda ugu qaalisan marka laga hadlo qiimeynta shirkadaha. Okay, kombyuutarka Maga ahe Apple samayso maahan mid aad iyo aad loo isticmaalo, balse wuxuu aad iyo aad oo aan dhexdooda uga yahay dadka graphic designeriska ah, dadka sameeya naqshadeynta muuqaalada, hal abuurada, farshaxanka, masawirada, iyo dadka qaada masawirada, iyo dadka qaada videoyada ee editingka ku sameeya ayuu aad iyo aad caan uga yahay. Taa anaa ka marqaatiya, kombyuutarka MacBook-ahi waa uu uga fiican yahay marka lagu sameynayo video editing ama graphic editing kombyuutarka Windows-ka ah. Ma aqaano sababta, balse
markii aan macbookgayga aan editing ku sameynayo casharada aan idiin soo gudbiyo kale hadda, iyo markaan windowska ku sameynayo kombiyuutarkayga ah, waa kala duwan yihiin. Adiga waxaa jira xawaare ahaan waa kala duwan yihiin, soo xigashada waa ku kala fiican yihiinoo sida loudinka uu samaynayo oo usoo xiganaya muuqaalka u dirtay kombiyuutarku, sida u diyaarinayo rogayo kombiyuutarku muuqaalka oo renderinka loo yaqaano, iyo wixii la mid ah. Okay, taa ku dheeraan mayne, nin iyo tabartiis waaye macbookgu aad u qaalisan yahay libaax ama libaaxad, waxayna runtii yihiin kuwa aad iyo aad u qaaliya. Oo macbookga hadda aniga aan adeegsado waa mid aan isticmaalaya dhowr sano, waxaan ka soo bixiyey lacag u dhiganta $4,000 miya wax saas aan ka soo bixiyey waa dhowr sano ka hor, kombiyuutarro 5 ah oo PC ah oo asaga la awood eg aan ku soo gada kara lacagtaas, balse ilaa hadda uu shaqaynayaa, ma halaabin, meel uma socdo, shaqadiina waa ku qabtaa. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka muuqaaladeedana asaga ayaan 90% ku sameeya editingkooda ama diyaarintooda. Macbookga badanaa kuma dhaco oo uma ahan mid dulduleel laga soo gala leh fayraska oo ka soo geli karo, ma ahan mid leh meel oo dulduleel oo ka soo gala fayraska. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa koodka oo ku shaqeeyo mac OS-ku. Horta waa kood ku salaysan Linux iyo Unix meel u dhexaysa. Unix waa maxay, Linux waa maxay, insha Allah meel kale u hadli doonaa. Sidaa darteed ayaa waxay keentay dadka mac OS doonaya inay fayras u abuuraan waqti badan ay ku qaadanaysay u bartaan koodka, source koodka. Source koodkeeduna maahan mid iska furan oo meel walba yaala. Apple waxay tiri software-ka iyo hardware-ka anaa samaysanaya. Sidaa darteed ayaa waxaa dhib noqotay in la ogaado sirta ka dambaysa source code-ka Mac. Aan kugu celiyo halka, ma maqashaa? Sirtu waa dhadhanka. Sirta ka dambaysa Apple MacBook-geeda ayaa waxay noqotay mid aan sahlanayn si loo ogaado. Siinka haddaan sakas iyo maanta iyo dacayarta libaaxa bilibaaxa. Keen doortaa marka, Mac miyaan doortaa mase waxaan doortaa Windows? Laba daran mid dooro, ma maqasha? Laba daran mid dooro. Waxay ku xiran tahay waxyaaba badan runtii inaad doorato Mac ama Windows. Waxay ku xiran tahay qiimaha iyo waxyaabaha uu ku qanacsan yahay qofka isticmaali doona kombiyuutarka, ama inuu isweydiiyo softwareada uu adeegsan doono ma yihiin kuwa uu heli doono hadduu doorbido. Maxaa yeelay software walba kuma shaqeysa Mac-ga, saad ogtihiinba. Haddaad ogeyn, hadda ogow. If you didn't know, now you know. Okay. Kaa deynaya hal hayska afka qalaad, balse haddaad ogeyn war moogow hadda ogow ayaa laga wadaa. If you didn't know, now you know. Iyo inaad isweydiiso kombiyuutarka sida loo adeegsan doono. Bal aan hadda aan isla fiirino. Waxaa la yidhi Windows PC ee ah personal computer, kombiyuutar si shaqsi loo isticmaalo ee ku salaysan Windows ee ah operating system-ka ee leedahay shirkadda Microsoft. Waxyaabu ku fiican yahay isla fiirino. Browse oo waxyaabu ku fiican yahay. Cornisna waxyaabu ku liito. Browse on Cornis. Waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo waxyaabu ku liito. Waxaa la yidhi wuxuu ku fiican yahay Windows-ku waa raqiis. Waxaa u diyaara software badan oo lagu adeegsado. Waxaa u diyaara hardware badan oo lagu adeegsan karo. Balse muxuu ku xun yahay? Waxaa ku dhici kara fayraska. Wuxuu wataa horumarin tiradii ka badatay oo mar walba casriyeyna lagu sameeyaa update. Waxa uuna yahay mid aan waqti badan cimri dheer aan joogin. Sa hadda idiin sheegayay macbookgayga waxaan isticmaalayay muddo ka badan 5 sano, hal maalinna igama halaabin. Marka haddii aad kombiyuutar Windows aad isticmaalaysay 5 sano, u malaymaya in maalin kamid a la tirtiraa laga yaabaa, balse mac OS-kayga xataa maalin maana tirtirin, sidiisii waa weli. Marka macgu wuxuu ku fiican yahay isla fiirin asagana. Macga naqshadaynta iyo tayadiisu waa ay fiican tahay, taa anaa ka marqaatiya. Bir uu ka samaysan yahay, bir maxaa yeelay balaastigu waa raqiis, birtuna waa qaali. Bir wuxuu ka samaysan yahay aluminium ah, midkan hadda isticmaalo. Mid aad iyo aad ugu fiican qofka isticmaalaya oo markaa adeegsanaysa waa dareemayo wax wanaagsan oo isla socda inay yihiin, oo smooth ah, wax isla wada socda waay inay yihiin waa dareeme. Waxa waaye waa mid qatarta fayraska ku dhici karaa ay aad u yar tahay, balse macnaheedu maa inuusan fayras oo dhanba bataatan ku dhicinba, waa uu ku dhici karaa balse aad bay u yar tahay. Libaax ama libaax, wuxuu ku xun yahay, aad buu qaali u yahay. Wuxuu ku xun yahay hardware badan oo lagu isticmaali kara shirkado kala sameeyeen uma diyaar ahan. Apple keliya ayaa isku koobtay, waxay tiri waa closed source. Hardware-kii xataa waa mid ayada keliya u gaara, ayadaa soo saarta, ayadaa ka mas-uula, ayadaa gadata, ayadaa laga gataa, saas waay. Marka waxaada helayna software badanood ku adeegsato oo dooqu aad buu u yar yahay. Inta lagu door bidayo software-ada loo sameeyo Mac-ga aad buu u yar yihiin. Marka su'aalahaas inta isweydiido, waxyaabay ku liitaan iyo waxyaabay ku fiican yihiin inta aragto, bal go'aan qaado. Marka kii ku anfacana soo gado. Waxaa jira waxyaaba guud ee loo baahan yahay inaad qorshaha ku darsato. Waxa waaye
inta aanan dooran kombiyuutar cusub, waxaa fiican inaad ka fakarto kombiyuutarkaas waxyaabaha aad ku qaban lahayd iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad ogaato. Waxyaabahaas marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a kombiyuutarka maxaa ku qaban doontaa, see u isticmaali doontaa, kombiyuutarku muxuu noqon doonaa mid aad qaadi doonto ama ma waxay noqon doontaa mid baaxad aad ku qaadayso ama aad gelinayso ama aad dhigayso aad u baahan tahay inaad ka fakarto. Waxaa isweydiin u baahan inaad isweydiido waa maxay dhaqaalaha aan haysto. Waxaa isweydiin u baahan inaad ka fakarayso kombiyuutarkaani midow yahay aana ku keenayn dhibaato ergonomic, waxaa la dhahaa qaabka aad u fadhiisanayso markaad kombiyuutarka isticmaalayso, oon kaaga imaanayn khatar ku saabsan dhanka caafimaadka, taasoo u baahan in laga fakaro. Maxaa yeele ergonomic waxaa la dhahaa qaabka aad u fadhiisanayso markaad kombiyuutarka adeegsanayso. Haddii aad qaab xun u fadhiisato ama dhabarkaa ku qalloocanaya ama qoortaa ku xanuunaysa ama muruqaa ku gelaya ama faraha ku daalaya ama kala goysyada gacanta ayaa ku xanuuni kara. Marka ergonomic waa qaabka loo isticmaalo kombiyuutarka. Okay, marka markay ku timaado doorashada u dhexaysa laba darar, mid dooro waaye BC ama Mac, wax badan waxay ku xiran yihiin runtii qofka iyo inuu yaqaano sida loo isticmaalo maagga. Maxaa yeele maagga barashadiisa waqti u baahan, ama inuu yaqaano qof maag isticmaali jiro oo kasoo guurayo Windows imaanaya, inuu yaqaano Windowska si loo isticmaalo. Marka waxaa fiican intaadan go'aamadaas gaarin inaad la tashato qof ka mida qoyskaaga oo soo isticmaala waxaan, ama qof saaxiibada ka mida ee yaqaana waxaan, ee kusii kara tala kugu habboon, markaana kuu noqon karta wada fiicanood qaado intaadan go'aan adigu aad iska gaarin. Washaawirhum fil amri waaye, dadka la tasho intaadan go'aan gaarin. Maxaa yeele haddaad lacag qaaliya kasoo bixiso maag ee aad aqoontii aad ku isticmaali aad garawayso waa dhib badan tahay, ama maag aad isticmaali jirtood BC aad usoo laabatay aqoontii aad ku isticmaali lahayd u baahan tahay. Marka mar walba su'aalahaas isweydii intaadan go'aan qaadan, keen soo gataa labadooda. Marka kee ku habboon shaqada inuu qabto, dooqaaga deskitoobka ama dooqaaga laptoopka ama BC ha noqdo ama maag ha noqdee, labaduba waa ku yimaadaane. BC-ga iyo maaggu labadaba laptoop iyo deskitoobba way ku yimaadaan. Laptoopka maagga waxaa loo yaqaanaa MacBook, deskitoobka maagga waxaa loo yaqaanaa iMac. Intaana ii qabo, runtii taasi dooqu waa mid shaqsiyeed oo qof walba ikhtiyaarka asaga u leh inuu doorto kii asaga qancinaya. Marka waxyaabo badanaa ka soo hadalnay ayaa runtii saameyn kara go'aamadaad qaadato. Marka waxaad ogaataa inaysan jirin kombiyuutar qof walba uu isticmaali karo qof walba ku habboon. Qof walba waa ka duwan yahay qofka kale. Marka there is no perfect computer, kombiyuutar boqolkiiba boqol hagaagsani ma jiro. Wax walbo bini'aadamku sameeyo nusqaan ayaa ku jirta. Sidaa darteed, kombiyuutarka waa inaad isweydiidaa intaada soo iibsan, shaqadii aad ugu tala gashay ma kuu qabanayaa, iyo wixii loo idmaday ma qabanayaa, inaad isweydiido ayaa ka fiican. Haddaad tahay qof youtubera ee adduunka dhan dalxiisa, laptop awood lahoo MacBook-a iyo waxaad u baahan tahay camera DSLR ah iyo boorsadii aad ku qaadi lahayd intaaba, haddaad tahay qof waxa waaye portable ah ee meelaha socsocda, haddaad tahay qof xafiis fadhiya ama guri jooga, kombiyuutar deskitooba aada dhaqdhaqaaqayn, kombiyuutar deskitooba ee awood badan, ee miis saaran, ee qalinka iyo saacadda iyo buugga ku ag yaalaan, ee aad markaad waqti u haydo aad isticmaasho, ayaad u baahan tahay. Marka dooqu waa mid shaqsiyeed ee qof walba iyo dooqiis ayuu cayaaray. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay kombiyuutarkii aad dooran lahayd, sidii aad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad wax uga baran lahayd. Waxaan rajaynayaa qaybtan inaad wax badan ka faa'iidaysatay. 44 waana kugu soo dhoweynayaa madashaan. Fadlan, haddaad ka heshay muuqaalkan, falanqee oo ka faallo hoos dhig dhambaal aad nagu dhaliilayso ama aad nagu dhiirigelinayso, labadaba waa soo dhoweynaahe. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebook-keenna fariin noogu reeb, Twitter-keenna ku tixnaaw, Instagram-ka naga indhaindhee, linki inkana nagala soco, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka naga soo booqo hurbad.com. wama adraaka hurbad? Hurbad waa madal ii waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan. Waa ku salaamayaa mudane ama marwo, mahadsanid.